ogolaatid maadaama aadan sheekada jadwalka ku jirin inaan sheekeeyo adigana kuma socotee dadkii ku socota, laakiin iska dhegayso intay ka dhammaanaysana hadlina waxay la qabsan. Bismillah. Aniga ra-iisul wasaaraha waxay isugu ka horreysay waagii NRC uu ka ahaa madaxa arrimaha gobolka. Hal habeen waxaan iskala cashaynay safaaradda Norway, casha ay noo sameysay wasiirka iskaashiga caalamiga waxa socda Norway. Aniga isaga Hibe Yaasiin iyo Mark Bogi safaaradda Ingiriiska joogi jiray, habeenkiina qadiyadan isla difaacnay. Markaasaan bartay reer Soomaali ka ahay ma aqoonin, laakiin nin Soomaaliyeed oo qadiyad leh oo hilbadirira sida Mark Bogi Ingiriiska u dagaalami jira oo kale baan habeenkii ka arkay. Waxay ugu xigtay habeen kaloo Intercontinental Hotel asagii saraakiil kaloo Soomaaliya waa isa salaamay islama hadlay. Ra-iisul wasaaraha laga dhigay ay ugu xigtay, hadda isugu ka horreysa markii saddexaad. Ayda lafteeda nin fiican inaan ahay oo aan dad ka dhimin bay markhaati u tahay oo aanan raadsan. Farmaajo intuu ololaha ku jiray baan hameyn Nairobi casho ku sii, waa sheekaysanay, waa dardaarannay. Waxaan xamar u soo aaday doorashadii ka horay, waxaan la noqdayna waa sheeko kale iyo maalin kale haddii Ilaahay uu dilo ogolaado. Laakiin hadda sheeke yar araa inaan kaga sheekeeyo. Hameyn hameynada ka mid ah anoo joogo waa Aljazeera. Markii ra-iisul wasaaraha la magacaabay, waxaan go'aansaday in markaan aan ku noqdo Nairobi oon madaxweynihii arkin. Madaxweynahan aan ilmadeer manihii keliya asxaabe awoowan waa wah. Anuu wiilkan awoowu ahaa arkin oo saaxiibkay arkin oo madaxweynihii qaranka arkin oo saaxiibkay ra-iisul wasaare khayre arkin. Iska bax wayaan fic weyn. Qolkan ku noqdo waxaan deganaa Jazeera 509 J509 oo kore dara meesha buuxsantay. Qolkan ku noqday inuu daalan sariirtan si dhactaala ugu sahla soomaaliga isma taqaanaa si dhactaala daal oo carana ay ku yara jirto saaxiibada hadda arki weydid. Madaxweynahan waxaan u diray telefoon, war awow ma beledkaa joogta? Markaas arhaa beledkan joog war lagu waayo waa lagu arki karaa nin baas ku kaxeera. Markaasi war soo carar hordan sii day madaxtooyantii khayr uu yar bina khayr soo carar. Wuxuu dalbay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif, wuxuu dalbay ra-iisul wasaare Cali Geed, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Waxaa kaloo khadka la soo geliyay teleconference. Allah caafiya nin cajisna madaxweyne hore Soomaaliya Cabdiqaasin oo Masar jooga Qaahira, khadka la soo geliyay telefoon. Wuxuu yidhi warintaada nala tegin, BBC kaliya nagala hadlin, hadda nala hadal oo bal dadkan u sheeg. Markaasaan ma dadka waan adan kaa bilaabaa waa sheekeynaya. Waxaan xusuustaa saddex qodoban kala hadalnay. Waxaan ku yidhi ciidan qaran noo dhisa, kooban, taya leh, iyo ogolaada in af Ingiriis ku hadlo oo mobile ah, highly sophisticated, well trained, heavily armed, in other words 21st century Somali force noo dhisa oo saacadad gudahood min Ras Casel ilaa Ras Kamboni wixii loo baahda kasoo qaban kara. Saasay qadiyad kusoo noqota meelay ku qorteen. Waa xusuustaa ra-iisul wasaare aan ka codsaday sheekintay dhammaanaysa inuusan iqabsanin. Waxaan kaloo ku yidhi dibu heshiisiin daba dalka geliyo adinka yaanu quruf quruf leen ka maqlin qulqulata maa quruf quruf yaanu la waxaan ka codsaday maamul goboleedyada inay gudaha soo geliyaan. Waxaan ka codsaday Hargeysa si gaara in loola tacaamulo odayadii iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshada rayidka lagu bilaabo oo aan dal ajnabi la aadin inta lagu xalliyo midnimada qarankana aan laga gorgortamin meel laygu qortay. Qodobka saddex baan ku yiri dastuurkan mashruuc ugu naga noqday wiil ku soo afjara hal wiil inta fariisataan hal la xalaalay shareecada qiyamka dhaqanka soomaalida waxaa naga goyay laba kuntaraad cusub oon kala seexaana dib u heshiisiin maadaama qashad iyo qadiyad iyo qaranimo waa dastuurkaysa xabalma ay yidhaahdeen. Waad garanaysaa nin la yidhi madaxweyneyaal la hadal iyo ra-iisul wasaareyaal liisku waa dheer yahay. Saddexaas markaa maray albaabka la soo galay, markaas raggu waa rag culus adaa u yaray baa albaabka furay. Markaa albaabka furay waa qolihii Aljazeera guryaha nadiifin arin qolku nadiifin waa bahurday oo cunan reeri ahaayeen. Laakiin taladii aan bixiyay haddaba ra-iisul wasaaraha wuu maqlaa saddexdii qodob ugu tahay hata wuu maqlaa.